halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada war iyo walaal idinka inuu arreeda waxa ugu dooroon Xasan Sheikh Maxamuud oo lagu sanduulayeen u joojiyo gulufka dagaal lagu hayaa shabaab Ayatollah Ali Khomeini oo ku baaqayay midoobaan duulka Islaam la jiri xaaladda ruushka iyo reer bagax oo bogdameerka cadaatay wadaadka loo oran jiray Sheikh Cali Dheere oo ku geeraraya dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowrano maqane waatay ku dhaanteen iyo dhiban wadaadkii beelaha cayir iyo murusada oo ku libdhay sidan iyo hiiraan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo war ka shubay Baxardaar juxa oo tolkii dhagaha ugu riday war lala ama kaagay in arriya raac oo sheegay inaanay xisbiyada mucaaradku weligood aqoonsan xukuumadda madaxweyne Biixi nin taxdhiga oo shama jeerteen oo ku faanay in isaga la waliyo yagleelka ururka SNM daad mo iska soo jabiyay oo ku dhuftay dalka Nigeria Ukraine oo gamasay ku halgaaday Ruushka ah iyo wafdi ka yimi qaarada Yurub iyo Muusabiixo oo fooddaystaray wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaanu jahaynaa ku soo dhawaada barnaamijkeena hoggaamiyaha jamhuuriyadda islaamiga ee kacaanka Iran ninka magaciisa la yiraahdo Ayatollah Ali Khomeini ayaa sheegay inay maangal tahay inay midnimo wax iskaga dayaan duulka Islaam la yiri wuxuu xusay inuu wali rajo iyo nayaayir ka qabo siyaasiinta iyo hoggaamiyaasha dalalka Islaamka Ayatollah Ali Khomeini waxa uu tilmaamay qolyaha Islaameed oo noqda budo gaar u tuman ay ka dhigan tahay ilaalinta danta Islaamka wuxuu intaa ku dareen waxa kaliya Islaamka midayn kara ay tahay dantooda oo ay iska difaacdaan dalalkooda wuxuu intaa ku dareen waxa kaliya Islaamka midayn kara inay tahay dantooda si ay u difaacdaan dalalkooda wuxuu sheegay in aanay waxba soo kordhinayn kooxo iyo habab la isku soo gabado wuxuu sheegay in midnimada Islaamku ay tahay kana bilaabmayso millada kaliya ee ay rumaysan yihiin iyagoo ku yotaaya diinta Islaamka Ayatollah Ali Khomeini oo sii hudinaya hadalkiisa ayaa sheegay inay lama huraan tahay ilaalinta wadajirka dadka Islaameed wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay inay dantooda ka ilaashadaan qolyaha Ilaahay ka go'ay oo iyaga isu soo baxaystay wuxuu faray inuu soo jeediyay Islaamku inay kala gartaan kuwa nacabka u ah iyo kuwa nasteexa u ah wuxuu soo jeediyay inay dhan uga soo wada jeestaan kuwa doonaya inay u cagajugleeyaan ee u soo haliilaya intaa wuxuu ku daray Ayatollah Ali Khomeini in looga fadhiyo wadamada Islaamka inay gartaan inaanay qolyaha gaalaad u furi doonin haddiiba ay u raraan hadalka Ayatollah Ali Khomeini ayaa u muuqda mid uu ku taageerayo baqti sugaha Sacuudiga wiilkan 12-ka loo kala goynay Ibn Salman kaasoo la isaga carra qaaday reer bogax iyo xukuumadda Washington isla markaana dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay awrkiisa ku xiriirsaday dalalka Danbar iyo Ruushka iyo Shiinaha oo ay sidoo kale jaal dhow iyo xeegan wadaag yihiin xukuumadda Iran sidoo kale waxaa la ogaa inay istaagtay duqeyntii lagu hayay falaagada ka alaaqaysata sidan iyo dalka Yemen gaar ahaan nimankii gudiga gaabnaa ee xuutiyiinta kuwaasoo dhalada ay ka wareemeen bugaanbugisi ruusatay oo burka u tuurayay Sacuudigu in la wadi jiray ba Iran ayaa la sheegaa inay rumaysan tahay madhabta shiicada kuwaasoo duulka wadaadta la yiri iyaguna ku aroora firqada sunnadu ay ku eedeeyaan inay shiicadu ka daran tahay gaalada taasoo iska noqonaysa gaalaynta ay wahaabiyiintu gaalaysiiyaan dad Islaama isaguna madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka wabiyay dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada dalkiisa iyo gaashaanbuurta NATO wuxuu sheegay in taasi soo hoggaamin doonto bil iyo intii daran oo ku habsata careedig waa haddiiba ay dagaal foolka fool ah wada galaan Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO wuxuu sheegay in la isku rogman doono wuxuu sheegay in aan labada dhinac waxba u kala dareeri doonin wuxuu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay soo doolaala tagtay sidoo kalena ay u soo fariisatay duleedka dalka Ukraine wuxuu sheegay in dagaalku sidan maanta ka sal ballaaran doono wuxuu sheegay inay bugaanbugta beesha Yurub bas beeli doonto wuxuu sheegay in Mareykanka la isla aadi doono oo aanu ku ekaan doonin dagaalku duleedada Ruushka waxa arrintaasi jawaab qoob wadaaga ka bixiyay xogayaha guddiga gaashaanbuurta NATO wuxuu sheegay xogayaha gaashaanbuurta NATO inaan Ruushku ugu gooday karin dhirarabato wuxuu sheegay in hadiiba taasi waxa tarayso waa nuclear ay guryahooda ka buuxdo suntaasi oo la dhacrooriyay wuxuu sheegay in haddii la isu eego labadooda ay iyagu taagroon yihiin wuxuu sheegay intii uu Ruushku la legdamayay Ukraine ay hadiiba ay isgalaan NATO iyo xukuumadda Moscow ay wax ka yar ku soo gabagabeyn doonaan ceelka Moscow wuxuu sheegay nuclear oo lagu tooxa ay tahay mas'uuliyad darro iyo nusqaan weyn si kastaba ha ahaatee xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa intaa ku daray inay hanjabaadta Putin u qaadan doonaan si dhab ah dagaal nuclear ahina uu bedeli doono wajiga colaadda weli todhada reer galbeedka ayaynu dhex qaadaynaa ayaa isaguna madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga bugaanbugta reer Yurub ninka magaciisa la yiri Joseph Borrell ayaa ka dhawaajiyay in hadiiba uu Vladimir Putin weerar dhukaaleed soo qaado kuna ekeeyo sidan iyo Ukraine dhinaca kalena gabi ahaanba la waayi doono ciidamada qalabka sida Ruushka
وحوو شيغي ان اي كبل حندونين جواب نوكليار بل سيتا بدل كيدا لواي دونو عمار يلد الروش كايا كسي هاكينيسا عيدة دلك يوغرين إساقونا وحارين تنكاها ليهو قاميها دلك جرمالكا وحانا وجري بلا دمير بوتين وحوو دقالما ياينو بربريو قلبات كاية ديمقراطية دا مدحاب بنانتا أول أوف سكولز hogamiyaha jarmalka ayaa sheegay in dagaalka uu wado tumaalka qortiisu cadaatay aanu ahaan doonin mid ku kooban Ukraine oo kaliya balse uu Vladimir Putin u soo tafaxayay inuu burburiyo reer galbeedka iyo dimuqraadiyadda wiilka aad nagala socotaan waa TRTV iyo wadaadka la oran jiray Sheikh Cali Dheere ayaa ku geeraraya dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowrano maqane waatay ku dhaantay inay dhibay wadaadkii waxaa dhawaanahan la soo hulluuqsiyay baraha bulshada cod la sheegay inuu ahaa fayeenkii ururka Al-Shabaab Sheikh Cali Maxamuud Raaga Sheikh Cali Dheere kaasoo guula ka sheegtay dagaalkii ka dhacay degmada Yasooman waxa kale oo codkaasi sheegayay in Al-Shabaab ku jabiyeen dagaalkaasi hubanta dowladda Soomaaliya iyo kuwa shisheeyay taageeraya labadaba wuxuu sheegay in tiro badan oo ka tirsan dhinacyada ka soo horjeeda ay birta ka asleen wuxuu sheegay inuu guusha eebe weyna bixiyo ee aanay bixin dadku wuxuu codkaasi sheegay inay gacanta ku dhigeen sagaal gaari oo kuwa dagaalka kuwaas oo adeegsanaya dhinacyada ay Al-Shabaab dirirta kala dhaxayso waxa kale oo codkiisa ciidamada Al-Shabaab ku guubaabinaya Cali Dheere inay noqon doonaan kuwa gacanta sare leh hiilkii eebana uu hadda soo dhow yahay sidoo kale wuxuu codkaasi hambalyo taartay ciidamada Al-Shabaab ee dagaalka u qeynshaartay dhinaca kale waxaa la arkayay iyadoo la soo gaarsiiyay magaalada Beledweyne afar nin oo maxaabiis ah kuwaas oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo bidda qof lagu sheegayay inuu yahay meydka hogaamiyaha ururka Al-Shabaab ugu dambeyntii waxaa la ogaa inay dowladda Soomaaliya hore ugu dhawaaqday geerida afayeenkii ururka Al-Shabaab Sheikh Cali Dheere tiyo codkan lagu sheegay inuu yahay afayeenkii ururkaasi uu hadalkaasi dowladda Soomaaliya ka dhigayo mid aan sal iyo raad toona lahayn ama ku dambeeyay ka kaco kooraha jiid iyadoo haddii taasi dhab noqoto ay hubsiimo iyo kasiino dhaba u baahanayso dhimashada xubnihii sarsare ee ururka Al-Shabaab kuwaas oo ay Soomaaliya hore u baahisay si kastoo ay ahaataba codkan la sheegay inuu yahay afayeenka ururkaasi iyo guulaha uu sheeganayo ururka Al-Shabaab ayaa ku tusinaya inaanay weli fari ka qodnayn faanoole gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo dhinacyada badan ee ka soo horjeeda isaguna madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa booqasho qarsoodiya ku jooga baa la yiri dalka isu taga jeesaska midoobay ee Imaaraad la yiri jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud kala hadli doonaan sida ay dowladda Soomaaliya u joojin lahayd gulufka lagu hayo ururka Al-Shabaab waxay wararku intaas ku darayaan inay soo jeediyaan Imaaraadko in heshiis la kala dhexdhigo Al-Shabaab iyo beelaha Soomaaliyeed isla jeerkaas loo magdhawi doono beelaha Soomaaliyeed wixii ka baxay qudh iyo qabnoox mood iyo noolba waxa kale oo ay sheegeen ururka dhiigga cusub ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud loona yaqaano damu jadiid in jeesaska midoobay u toogahayaan sidii ururka dhiigga cusub ee afka carbeedna loo yaqaano damu jadiid loo dhexdhigi lahaa heshiis cusub oo nabadeed addacdo kale waxaa iyana baraha bulshada lagu arkayay warqad uu soo gasangeeray taliyaha ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya General Odowa oo sheegay inay soo gaarayaan fariimo lagu joojinayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab isagoo aan cadayn cidda go'aannadaasi ka imanayaan hase yeeshee dadka siyaasadda faanbiya ayaa sheegaya inay yihiin madaxda sare ee dowladda Soomaaliya dhinaca kale waxaa iyana la arkayay beelaha Abgaal oo kalaari ka hor u diyaar garoobaya dagaal ay la galaan ururka Al-Shabaab oo iyaguna ku baashaalaya xeebta Cadale kadib markii la ogaaday inay beesha Abgaal iyo ururka Al-Shabaab dawaada ku kala duugteen heshiis gacansaar ah kaasoo dhexdeeda nabad lagu dhexdhigayo arrintaasi ayaa waxaa iyana kaabaysa ama xoojinaysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare oo u boqolay xagga Addis Ababa iyadoo dalka Soomaaliya uu ku jiro xaalado dagaal isla markaana la sheegay inuu ka qaybgeli doono shir midowga Afrika uu ku yeelan doono magaalada Bahardaar waxaa kale oo wararku sheegayaan in waftigii joogay magaalada Addis Ababa ee ka socday midowga Afrika laga qabtay gaar dable kadib markii la dilay taliyaha ciidamada qalabka sida Ethiopia gaar ahaan qaybta Addis Ababa oo la garan waayay waxaa la isaga soo dhigay cid gaban wartay waxay wararku sheegayaan in shirkaasi lagaga hadli doono arrimaha ay ka mid yihiin webiga Niil iyo kalshinta Winiiqa leh ee biyo xidhaanka Abay kuwaasoo dhowaanahanba ismaandhaafkoodu ka aloosan yahay qaaradda Afrika ugu dambeyntii waxaa ka soo muuqday xalayto markii habeenku laba uga ka dhalada carbeed ee magaceeda la yiri Aljasiira taasoo muujinaysa shir ballaaran oo lagu qabtay magaalada Bahardaar ee xarunta qoomiyadda Amaarada shirkaasoo si xoogan loogu gacan saydhay shirka ceelka Addis Ababa ee lagaga hadlayay biyaha webiga Niil iyo kalshinta biyo xidhaanka Abay ugu dambeyntii iyana waxaa soo gaaray ceelka Hargeysa wafdi ballaaran oo ka socda bugaanbugta beesha Yurub kuwaas oo wada hadal la yeeshay madaxweyne Biixi waxaa la sheegayaa inay ku booriyeen madaxweyne Biixi in doorashada lagu qabto muddadii 9 bilood ahayd ee ay ku dhigeen doorashooyinka Soomaaliland qaridhay
waxa kale oo la sheegayaa inay wafdigaasi ballan qaaday inay iyaguna soo deyn doonaan taanooyinka iyo gamooyinka lagu malaqboorin doono arrimaha doorashooyinka. Waxa kale oo warar ku sheegayaa in wafdigaasi u sheegeen Soomaaliland in haddii ay sidaasi dhacdo ay Soomaaliland sidaa yeesho ay beesha carreedigna u soo jeesan doonto dhanka Soomaaliland isla markaana aqoonsi lagula diidi doono ceelka Hargeysa. In la wada jirayba goortii uu hadalku soo weydaartay qolyaha reer Yurub ayaa waxaa hadalka u baxay xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxay Soomaaliland u sheegtay bogaanbuugta reer Yurub inaanay waxba ka qabin qabashada doorashada. Waxay sheegtay inay xukuumad ahaan iyagu yihiin kuwa ugu jecel inay doorashooyin dalka ka dhacaan. Waxay u sheegtay Soomaaliland duulka reer Yurub in waxa dib u dhaca keenay ee halkaa gaarsiiyay doorashooyinka Soomaaliland yihiin duulka mucaarad la yidhi oo mar walba ku gacan saydhayay waxa laga wadi waayo. Waxay sheegeen Soomaaliland in arrinta muddo kordhinta aanay iyagu keenin, hase yeeshee ay keentay in markasta oo ay xukuumadda iyo golayaasha ka dhammaato muddadii la doortay, isla markaana aanay diyaar ahayn doorasho ay golayaasha dalku sameeyaan muddo kordhin, gaar ahaan golaha guurtidu. Waxay sheegeen Soomaaliland in golaha guurtidu yihiin golaha ugu awoodda badan golayaasha dalka, isla markaana wixii ay iyagu gooyaan ay tahay wax lagu dhaqmayo. Waxay sheegeen in wixii arrintaasi ku saabsan ee wax laga bedelayo lagala xidhiidhi doono golaha guurtida. Waxay u sheegeen Soomaaliland qolyahaasi in sidoo kale arrimaha doorashooyinka ay u samaysteen guddi la isla wada ogyahay, kuwaasoo kale ah guddida diiwaangelineed iyo weliba mid doorasho. Ugu dambeyntii lama sheegin ujeedka wafdigaasi ku ekaa intaas iyo inay ceelka Hargeysa u yimaadeen inta ay kala hadleen madaxweyne Biixi iyo weliba inay qolyaha mucaaradka la shiri doonaan. Warkiinii labaad intaynu gudbi doono waxaan kaga tegaynaa intaa waran ee waxaanu ku darnay moogiin waxa weydiinoga ka sheegna waa maxamed aadan diritan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti arrinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigan aad ku baranaysaa waxaa ka mid ah barashada xifdiga quraanka kariimka, barashada higaada afka carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka. Haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefannada shaashada idinka muuqda. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.